أفريقيا بدن بحد بقى وهلان إنا وحنا لقبته وديارسن سومالي ده يقطع له كرسي جا سيدي اللي سكر بتاعي لها سيدي وحلو قبل لها سيدي كان بينك يقول لها لو ودقل لها إنا كعدي أما كشاعية إنا أهاي أما أطر تميو قدوميها ميدوغا أفريقيا doorashada la qaban doono 22ka bisha soo socda bisha Febraayo ee sanadka soo socda waa muhiim inaan idin la wadaago sida ay u tahay lagama maarmaan inay Soomaaliya tiigsato meelaha caynkaas oo kale waa position aad iyo aad ku anfali doona umada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo Afrika qofka qabanaya haddii ugu hagar baxo oo hawlaha dhex yaala oo sida loo doonayo wax uga qabto Soomaaliya waa dal muddo dheer dhibaato ku soo jirtay waa dal indhaha aad loogu wada hayo waa dal 30 sanadood aan arag xasilooni iyo nabad una baahan meelahaas oo kale inay gaadho si ay wax badan uga qaban karto Soomaaliya weligeed positionka ma hiigsanin marba isku dayay 70-nadii hore markaana laguma guuleysanin 2016 sano ama 2016 sano iyadoo asaaso ka ah Soomaaliya fursada ma helin 20-kii sanadood u dambeysay waxaa ka madax ahaa Central Africa, South Africa, West Africa laakiin Soomaaliya marna ma qabanin xilkani waxa weeye xil sida Afrika ku heshiisay ah wareegto oo regionada 5 region ee Afrika marba mid qabto markan soo waxaa leh bariga leh barigana hadda waxaa ka sharaxan inaga iyo Kenya inta cadaysay wax soo bixi doona lama oga laakiin fursada aan leenahay aad bay u sareysaa hadii aan dadaalkeeda galno 14 dal ee bariga Afrika ku yaala run ahaantii waxaad moodaa Soomaaliya in il naxariisa lagu wada eegayo hadda meelo yar yar markaad ka tagto haddii Soomaaliya kursiga ku guuleysato kursigu ma aha booseyso xajaadan kursiga waxaa ku qoran Soomaaliya haddii aanu ku guuleysano kursigaas waxay noqonaysaa wax badan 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 oo qabsoomi la'aa inay qabsoomaan Soomaaliya u qabsoomaan Afrikana u qabsoomaan runtii sababtoo ah innagu waxaynu nahay dowlad yar dowlad dad firfircoonay maaragtay ay ka soo jeedaan dad badan baa aamin inagu qabi kara Afrika badan baa haddaba u heelan inay wax inala qabato oo u diyaarsan marka Soomaaliya ay u taalaa iyo Soomaaliday u taalaa kursiga sidii laysu garab taagi lahaa sidii wax loogu qaban lahaa sidii kaambeynka iyo ololaha loo wada geli lahaa waxa aan qabaa 2015 dowladood ee Afrika xubnaha ka ah iyo 2017 kale ee dhageystayaasha ama observers-ka ah xidhiidhadeennu inay aad u fiicnaanay doonaan haddaynu halka madax ka noqono waa chance haweenkana aad loogu heelan yahay inta badan ba la yidhaahdo markuu nin qabto waa inay gabadhi ka dambaysaa gabadh kale tartamaysaana ma jirto hadda waxaan rajaynayaa ololaha in Soomaali oo dhan ay ka qayb qaadato si Soomaaliya meel u gaadho ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشاء بليك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شقوريقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121